نسرعين سباتو وحات هاي نوري اي نلكائف يا اي ادوك بنوري نسرعي انا غنا ولال وحانو تهي هوغان وحانو تهي بهيل آذانكو إلا عشنا سومبانج وحيكو سوكو ديسي أذيق عسرق أه تي بلاس وولد أذيق تي بلاس وأذيق وولد أه واتكو سعمالي كرتو حساب هذا سومبانج فضلاً معميل سيادو سعماشو أذيق تي بلاس kala soo deg Play Store iyo App Store-ka adigoo ku qorayo T Plus. T Plus Wallet. Assalamu alaykum asxaabteyda ajaclahay soo dhawaada. Muqaalkan wuxuu ku saabsan yahay skin care-ka aan marsado isagoo faahfaahsan in badan ay iga codsateen ay dhahdeen full video oo YouTube nooga soo duub hadda ka hor mara Snapchat-ka iyo Instagram-ka iyo TikTok oo soo hadlay muqaal yar oo hal daqiiqo wax fiican ma lu faahfaahin karo laakiin maanta waxaan jeclaystay muqaalkan hadaa dhameystaan ina si fiican idinku kaldigdigo waxyaabaha skin care-ka oo isticmaalo oo aan marsado iyagoo faahfaahsan mid walba aan sharxayo wuxuu taraayo insha Allah marka hore waxaa ka bilaabaya face wash ama cleanser saa u taqaanaan labada nooc waxaa loogu talagalay dadka face-ka oo oil face-ka leh yaani dadka wajiga saliid leh iyo dadka wajiga qallaylka leh adoo wajigaaga qallayl yahay hadaa isticmaashid face wash ka loogu talagalay dadka oo wajiga saliid leh dhib waa soo muhiim marka koowaad horta waa inaad ogaataa wajigaaga saliid mu leeyahay mise dry way so ani wajigayga marka horeeto xoogaa yar saliid u lahaan jiray waayahan dambeeto laakiin saaturka uu imaado waxaa arkay isbeddel midas gaduuda ee waxaa lagu talagalay dadka saliida leh tan jaalahan waxaa lagu talagalay dadka oo normalka ama dadka wajigooda daraaya yahay way cusub tahay ani wajigayga waayahan dambeeto si isbuucid had u dambeeyay daraaya uu noqday wajiga saliida leh way ka dhamaan kartaa saliid ma fahanteen ani wajigayga saliid badan marka hore ma lahayn soo hada maadaama wax yar uu daraay noqday waxaa isticmaalaa face washka lagu talagalay dadka daraayga ah een soo anoo wajigayga daraay yahay ama qallayl yahay hadaa face wash si qallajinaysa si isticmaal wajiga inuu iga qallalaa ma fahanteen ama wajiga dufan u baahan yahay midaan gaduudana waa isticmaali jiray saa idin sheega wajigayga maruu saliid lahaa jirtay een saliidiisana zaa'id ma u badneen intaas waxaa uu gudbinaa face washka soo hadirtaan midaan oo maxaa la dhihi jiray in aad ku dhaqanayo waa arki doontiin marka koowaad intaadan wajiga iska dhaqin waa inaad gacmaha iska dhaqdaa gacmahaaga nadiif inay ahaadaan intaadan wajiga wax marsanin mar walba aad wajiga wax marinaysa banaanka aad ka imaato hor waxa ka marin sababtoo ah bakteeriya yara jirto oo gacmaha maxaa la dhihi jiray ama wasaqda banaanka kadib wajiga dulduleeladiisa aad ay khafiif u yihiin yacni inay wajiga dhaqsi gasho aa laga yaabaa wasaqdaas soo midas ka taxadar in hadu waxa isticmaalaya face washka dadka saliid leh lagu talagalay sababtoo wax yar iga hara inaad tuuro maray ayadoo dhamaan markay dhamaato tan kala bilaabi doonaa soo wajiga dhaqaaya marka koobaad face washka ku dhaqaaya mar mar qaar burusha isticmaali jiray marna caadi gacantayda iskaga dhaqaa saasa idin sheega waaye waa inaad kala ogaatid wajigaaga iyo face washka nooca u baahan tahay number 1 marka wajiga aad dhaqa kadib waxyaabaha aad marsan doono waxa waa waxyaabaha habeenka aad marsado morning skin care routine-kiga hore u soo duubay clip yar oo hal daqiiqo ah TikTok iyo Instagram ka soo galiyay laakiin kan waxa waa waxyaabaha habeenka aad marsado oo faahfaahsan iyo waxyaabaha ee tareen alaabtan skin care-kan waxa isticmaalaya muddo 10 bilood camal ah soo asxaabey iyo hadal idinku daalin wajiga soo dhaqay wajiga marka soo dhaqay si aa wax u mariyo waa ina qallajiyaan faantin sababtoo wajiga qoyan wax ma marin gartid soo shukumaan nadiif isticmaal hadaa shukumaan haysanin tishu ku titir ama mar nadiif ah adi un wajiga qallaji muhiimadda waa ina wajigaaga qallajisid wajiga marka daraay ka dhigto oo safiican biyaha dhan aa ka qallajisid kadib ani waxa ugu hore aa bilaaba wajiga aa mariyo waa toner dad badan aqoonin toner wuxuu yahay an laftigiga ayaa dhaxdaas leh bartay soo toner waxa waaye biyo dareere ah
او كسميسن يعني مادوين ان قارب ما ديك سميسين لك تونر كوحاواي ان وح وجهك نظيفي بيدرير وجهك وحو كقادا وسخ الفيس واش كميه وسخ لو حاجه مقارك ولي مقارك مقارك انت اي وحياهاس ام دلدليلده وحياهاس وسخ كنظيفيا تونرك ان سو اد او في عينها وجهك هذا كان بريس وكسيت ميسن هي وحو ليها برايتنين ام عدان ام دلال او دتكسين ام فانتين ان في هارت سكين كير كزايد دبنيا امريكا لو شرحها في صومالي سو والو حيا واسكو قصايا سببتو اه ان قستساس مش قرن قص انت اذن مرسنين اسكو لخلخ يعني عان عانو ايجي سببتو او خو كسميسين بريس بريس كبي سالي سمي تونر كان زائد انا او غهله تونر كان وحبذنا كغرتي انا مركي سهر اونلاين كغتي تركيا حضرتان لكن وحكي لي ديري مقدشي وحي كهلايا عن ابوستو alaabtan isticmaalaybo aydan waxa wixii taala aboosto dukaanka kaliye xamar ee taala aboosto waay laakiin dadka kale oo dibadaha jooga waxay ka gadan karaan online aniga markii ko on turkiga aad joog online aad ku dalbaday marka Soomaaliya aaday waxa ku soo arkay aboosto inay hayaan alaabta isticmaali jiray in alaabaha isticmaalan Korean waay Koreanka adduunyada maanta number 1 ay ku jiraan skin care markii la dhaho yaacni waxyaabaha oo wajiga lagu daryeelo maqaarka lagu daryeelo number 1 kaalinta kooda dunida ayaa ugu jiro Mareykan iyo Faransiis iyo Germany iyo waxaan way dhaafeen baanteen ani ayka ugu jeclahay in alaabtooda zaid quality u leedahay bent hadal sheegayeen baanteen soo toonka waxa ay wajiga waa ku gargaracay ina dhaxdhaxdhagliis amal wajiga daankaaga rabaahista amal dhagdhagdhag ku siinay kadi marka toonka marsado waxa marsanaya essence essence waxa asagana dareere serum nama aha toner nama toner kan uu ka yar culus yahay serum ka amalna um cuslo so xala dhig jir laba essence ya iyalaan ee laba essence mid ba wuxuu ka sameeyay ma dugooni ah marba mid aan marsada marka habeen ba mid aan marsada so mar snail ka marsada kan jaalaha ah marna kan violka ah shay walba isticmaalayna magaciiso dhameystiran geeskan aydin soo saari doona sawirkiisa so essence gan asagana waxyaabo badan oo jiro tara in hal ijra inta ku soo koobi karin iftiin oo jeesina qiyaano siina qiyaan marka ku dhahaayo xitaa wajigaaga saliid uu leeyahay wuxuu u baahan yahay qiyaan oo natural ah ma ah saliid qiyaan marka dhahaayo so qiyaan oo jeesinaaya hydration ama saqana hydration so adu fiican yahay een isagana waxyaabaha isticmaalo ku jira asaga inkastoo essence-ga mar dhaw aan bilaabo essence-ga waxa wada bil amala wada fahanteen een marka laakiin waxyaabahan kale ee 10 bilood amal wa isticmaalo ya hadeeba ka badneen so essence-ga marsanaaya mees gacanta ku dhijinan fahanteen een wax yar dhagdhag gacanta ku siisanaaya adiga dhowr dibcood amal so ujeedin adi wax yar dareere waaye laakiin sid toner ka amalna ma aha asagana wajiga waxyaabaha maadooyin ku fiican ku jira ani xaqiiqda idin kala hadlo wajiga ma ku madareeyay jirin waayiga hore waxyaabaha wajiga la mariyo dhan waxa ka aqaani kareem iyo face wash reera kareemna ma ehe face wash ku dhaqa jir waa si socon jir waa si ordi jir laakiin hada marka skin care bilaab iyo marka bilaabina wajiga dareeyo حقيقة مركا كان يعني وحبذنها كدريم هير وحا قاري دتك أصحابتي إلا أهوي يقاني إني إلا هان نصروي محامر ستا مدبكاي سحظة هاي صوبحي واصو إفتين تي صبتو أوجي قمر ربو مقارك مكو دينتو حورا وحيا ولا مريو ومقارك دينتك قادا يو إفتين منا يو فيتمينو كسينا يو مفهان دين وجي فيتمينو باهنيا صبتو أقرحا كل عيسو دباشا كل عيسو سقا كل عيسو حبا كل عاي marka essence-ga mariyay hada waxaan marinaya in vitamin C serum marka qasab ma ah serum taan aniga gacanta ku hayna isticmaashid laakiin muhiimada waxa way ina serum un isticmaashid quality ee leedahay baantin hada midan bujeedin serum kala way T3 relief serum alaha ama serum sa atqanin ama serum way iga dhamaanu saamujeedin wax yar ku jiro midan had koor oo xaq dalbada triangle-ka mid oo cadaan doween tanyar oo furka madow ah waxa ka gatay aboosto dukaanka aboosto waa taqaaniin xamarweyni iyo waxa ku yaalan talee halka dukaan ay haayaan waa skin care-ada quality-ga leh ee caalamka laga isticmaalo halka dukaan kaliya ka xamarka gado
walaalahay Soomaaliyeed waa oo online ka gadin jiray marka maadaama idinkan mar walba ay dhahdeen waxaan isticmaashaa laga hela waxa jecelaysti inaa ayagana taageero oo aa idin tilmaamo dukaankooda idinkan aa ka faa'iideen oo aa tagteen waxa la dhigi jiray maadaama amar walba idahdeen intee soo gadatay soo serumkan dhowr dhibcooda gacanteeda ku dhibicsanaya kan wuxuu ka sameysan yahay vitamin C vitamin C uu ka sameysan yahay wajiga serum uu baahan yahay ama vitamin C ha ka sameysnaado ama maadooyin kale ha ka sameysnaado muhiimadda waa inaad serum isticmaashid habeen walbo ma fahanteen serumka wax badan ayuu wajiga u tartaa hadda kan vitamin C waxaa ku qoran in double baratinin uu leeyahay oo baratinin ku siinayo ama cadaan uu ku siinayo soo kale waxaa ku qoran in maxaa la dhihi jiray wajiga uu clear ka dhigaayo nabro iyo waxaa sadii kugu yaalaan ama haarahaaro madmadow hadaaleed inuu baabi'inayo ku qoran soo asagana aada uga helo waxyaabaha aadkii cajabiyo ku jira seramkan oo rasaltay fiican ka dareemay wajiga sidoo liisha u yahay oo clear u yahay idinka baa dareemi kartiin wax la idinkaga sheekeynaa ma ay dhiitinayn ee u jeedin oo kaamirada natural ay tahay masha Allah tabaarakallah masha Allah ya ligi ilaabin soo in gabadha badan oo haaraj oo leh oo wajiga ka madmadow oo nabar la a jiraan please ka faa'iideysta productiidan dadki iskuugu jimaaha anina nabar maadaama aanan lahayn waxyaabo wajiga iftiin siinaya isticmaala laakiin dadka nabaraha leh waxay u baahan yihiin serum nabaraha baabi'iyo serum madmadowga baabi'i yani qof walba wajigiisa wuxuu u baahan yahay fahanteen abosta dadkiin la talin fiican idin siinayaan marka seramka mariyi waxa marsanayaa kareemkan waxa lahaa isneel luxemisee kareemkan isneel waxa waa geedko dhareer ee baantiin bahal oo maxaa li jiray biyaha iimeelahaas joojoogo xilliyada oo roobki idaala arkay soo geedkaas waaye uu ka sameysan yahay asaga dhan oo jidiin soo waxa umaleysaa ku dhahay u dhareer oo een aad u fiican yahay kareemkan wuxuu heystaa ya kuray ayaantaan skin care-ada caalamka gabdhaha ka hadlo ay ajaanibti ah aad ay bahalkan u hadalhaayeen waxay siinayeen kareemkan isaga laftiisa waxa ka gaday mid hore iska dhameystay jiro midkan labaad hadda isticmaalo waxa ka gaday aposto een ki hore wuxuu ahaa online ka Turkiga ka gatay een marka asxaabteyda kareemkan wuxuu wajiga siinayaa moisturizing in siibo maalintii aad u fiican yahay ani habeenkiina waa isticmaalaa maalinkiina waa isticmaalaa qoyaan fiican wajiga ku siinaa fanteen ee galoowin dhalaal ku siinaa marka mirsatid waxaas dheesa qofkan daaminkiis maxay ka dhalaalooyo marka kaas moisturizing ka marsaday waxa ugu dambeeyo waxa xiga aan marsanayo waxa waaye in bishimaha bahal loogu talagalay oo maxaa la dhigi jiray mask bishimaha loogu talagalay waaye ama furuuryaha waxaa la dhahaa maskigan maxaa ku qoran horta sleeping mask ku qoran soo asagana bishimaha wuxuu u taraa qalqalalku ka baabi'inayaa qolof oo kale bishimaha deeleyhiin waa ka qaadayaa bishimaha wuxuu ku siinayaa oo smooth ayagana waxaa ku dhahay liisha ma fahanteen asagana waa marsadaa habeenkii ii subaxdii labaduba marsada laakiin habeenkii in lagu seexdo aad u fiican saasaan ku qoran subaxii markaa cadaysidaa ku dhaawix qolofkaas saarna bishinta dhawey ka dhacaayaan ama jeejee xadii bishintaada leedahay sheegixii waxa waa aan marsado ani ahaanteyda in dhaha waxa ku leeyahay hoostooda in kan waxa waa the ordinary company gala dhahaayo serum waaye waxa lagu talagalay in dhaha hoostooda ay contour ku qoran in dhaha hoostooda dadka dhafarka ka muuqdo dadka daalka ka muuqdo dadka in dhaha hoostooda madmadowga ku leh waxyaabaha subahalkan u fiican yahay cusub yahay mar dhow la isticmaalo waxyaaraha kama qalmo jeedino adii waxa umalina 3 weeks amal isticmaalo ya laba dhibic la isticmaalo halkii marne jeedino isha hoostooda aniga madow ma kulay alxamdulillah laak waxa ku leeyahay ee gudgud yar amala kulay mujeedino xariiqdan yar kulay xariiqda subab inaya waxyaabahan amarsanayn resultigo yaani kiimika maadaam in wax oo natural ayeen wax horey laga dareemay ma natiijadu in faanta la wiki hal wiki mu ku fahmaysid waa ugu yaraan ina laba bilood amal aawadid kadib aan natiijada ka fahmay in maadaam ayeen wax natural oo kiimika ah ee waxyaabaha kiimikaalka degdeg ah resultigooda laga helaa maantii laakiin kuwan saas maaha ishi hoostida sas uu masaajeena dadka madowga leh iyo dadka ani camal xariiq mad leh dadka daalka ka muuqdo aa loogu talagalay in dhah inay iska mariyaan soo alaabta isticmaalaani intaas waaye
انت شيء هذا إذا صوت سهل هلا إذا كوكل دي دي حتى مون الروتين كي يوتيوب كأسوق اللي وحقيقي سوقرتين كومنتي عباين وفا فاهي وحيوان أمر ستيد ألابتان سيدا إذن شيء طوان مركبة دنبو أبوس تاكي لكرتا سومالي هدا جوكتيد هدا ودمدك الجوكتيد ان أونلاين كافير سواك هيلي دونتا وإذن كغفا إذي أني بحي يعني وحك كهل النتيجة ما إذن كحزين إذن كانوا حارجين عايا إن شاء الله مدى سبدل كيذا إنا إيسو دعين دونتان وحا إذن كغتقايا قيري عافمات.